Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idilahan timba akhyaarta hawada nagala socotay kusoo dhawaada daawadayaal warbixin aan uga hadlayno wararkii u dambeeyay dalka Itoobiya sidoo kale xisada u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Daawadayaal warkeenan waxaan uga hadlaynaa gabi ahaanba waxyaabihii u dambeeyay dalkaasi Itoobiya xisada iyo colaadaha ka jira qaar ka mid ah axmarada xag jirka ah isla markaasina ay ku jiraan kuwa ugu caansan ayaa Abiye Ahmed Fariimo ay u direen waxa ay ku sheegeen in oo ra'iisul wasaarannimada dalka Itoobiya uu ku wareejiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu xantaa inay si weyn isugu dhadhow yihiin axmarada waliba kuwa xag jirka ah. Dhinaca kale magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ku kulmay ra'iisul wasaare Itoobiya Abiye Ahmed iyo taliyaha ugu sarreeya dalka Suudaan General Cabdul Fattah Al Burhan waxa ayna sheegeen inay ka wada hadleen colaadda u dhaxaysa labada wadan ee ka jirta xadka iyo sidoo kale gobolka Alfashaqa. Abiye Ahmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in xasuuq aad u xun uu ka dhacay gobolka Oromada ee uu ka soo jeedo. Militariga dalka Ugaandhana waxa ay iska fogeeyeen tababaro iyo waliba saldhigyo la sheegay in ay siiyeen xoogaga Tigray ee TDF ee la dagaalamaya ama ka soo horjeeda dowladda Abiye Ahmed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo warkeennani ku aadan Itoobiya iyo waxyaabihii u dambeeyay. Taariikhdu waa 5/7/2022 kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno haddii ugu horreyba daawadayaal aynu ku bilowno dalka Itoobiya meelo badan ayay ka jiraan xiisado iyo colaado waxaana hadda wayihii u dambeeyay ugu darnaa xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan iyo sidoo kale gobolka Alfashaqa. Dagaallo ayaa gobolkaasi ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan. Ugu yaraan 3 xero ayaana la sheegay in laga qabsaday ciidamada Itoobiya balse markii hore ayaga ayaa weeraro gaadno oo dhowr ay ku qaadeen ciidamada dalka Suudaan askar uga qabtay kuwana uga laayay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiye Ahmed iyo hoggaamiyaha militariga Suudaan ayaa maanta ku kulmay xarunta dalka Kenya ee Nairobi iyaga oo ka wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda ka jirta gobolka Alfashaqa ee u dhaxaysa labada wadan. Labada mas'uul ayaa maanta u imaaday shirka urur goboleedka igadoo ka qabsoomay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Shirkaasi waxaa ka baaqday madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii u dambeysay sheegay in uusan shirkaasi ka soo qaybgeli karin. Si kastaba daawadayaal, colaadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Suudaan ee xadka ka jirta ayaa in badan soo jiitamaysay waxaana hadda ay noqonaysaa markii ugu horreysay amaba la oran karo ay ugu macquulsan tahay ee labada mas'uul ee ugu sarreeya wadamada Itoobiya iyo Suudaan ay ka wada hadlaan colaadaasi iyo sidii xal looga gaari lahaa. Urur goboleedka IGAD iyo wadamo ka mid ah caalamka ayaa ka hadlay halkaas iyaga oo sheegay in labada wadanba ay isxakameeyaan colaadana la joojiyo inta ay hor leedahay ee aysan sii khalaaranin. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Suudaan General Cabdul Fattah Al Burhan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ay ka baxayaan wada hadallada lagu xallinayo xisadda siyaasadeed ee ka jirta dalkaasi. Generaalka ayaa waxa uu sheegay waddanka Suudaan oo ciidamadu ay iyagu xoog ku haystaan kadib markii xukuumaddii dalkaasi ay meesha ka saareen ra'iisul wasaarihiina ay qabteen kadib markii ay sii daynayeen ay ku qasbeen inuu iscasilo oo hadda iyagu ay waddanka ka arrimayaan, ayaa ninka ugu awoodda badan waddankaasi ee ah taliyaha ciidamada waxa uu sheegay in la soo dhisi doono dowlad ku meel gaar ah oo rayada. Sida uu sheegay Cabdul Fattah Al Burhan, ciidamada ayaan iyagu ka qaybgeli doonin hanaanka wada hadalka siyaasadda si loo dhiso dowlad ku meel gaar ah. Haddii la dhiso dowlad cusub oo ay soo dhisaan xoogaga siyaasadda, waxa ay meesha ka saareysaa waxa loogu yeedho golaha ku meel gaarka ah oo ay ku jiraan ciidamada iyo shacabka, ayuu yidhi Cabdul Fattah Al Burhan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah buuraleyda wax ku qora baraha bulshada ee sida aadka ah u adeegsada ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiye Ahmed waxa ay ugu baaqeen in uu xilka ku wareejiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Siyaasiyiin iyo aktivista yaal ka soo jeeda deegaanka Axmarada oo iyagu in badan baraha bulshada wax ku qora ayaa waxay soo saareen hal qoraal oo ay ku wada sheegayaan in ra'iisul wasaare Abiye Ahmed xilka uu ku wareejiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar.
markii ugu horreysay ma ah ee qaar ka mid ah aktifiistayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka axmaaradu ay codsadaan in Mustafa Maxamed Cumar siyaasaddiisa kor loo qaado iyo arrimaha shaqo ee uu dalka u hayo isla markaasina heer federaal oo weliba madaxa ugu sarreeya ee dalkaasi laga dhigo. Mustafa Maxamed Cumar iyo raggan aktifiistayaasha iyo siyaasiyiinta axmaarada u ah ayaa la aaminsan yahay in ay aad isugu dhow yihiin la iskuna xantaa. Axmaarada ayaa magaalada jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida intii Mustafa uu joogay aad ugu soo badatay, waxaana ay u muuqataa in ay deegaan weyn ay ka dhigteen iyada oo maalmo badan oo axmaaradu iyadu ay siyaabo kala duwan waxyaabo markaasi xaflada ay u samaysato magaalada oo dhan loo xidho oo dhaqdhaqaaqa wadooyinka oo dhan la xidho loona xidho axmaarada, halkaa Soomaalidu iyadu waddanka iskale ama magaalada iskale caasimadoodiina ay tahay marka iyagu howlo ay leeyihiin waxba aan loo xidhin. Waxaa la sheegay in horumarino aad u ballaaran axmaaradu ay ka samaysteen deegaanka Soomaalida intii uu hoggaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaana la ogyahay laysku raacsan yahay in siyaasiyiinta madaxda iyo weliba aktifiistayaasha axmaaradu ay aad kalsooni ugu qabaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, halka markii hore Abiy Axmed laftiisa axmaarada ay aad isugu dhadhawaayeen laakiin hadda ay si kala fogaan hayaan kadib markii Abiy Axmed uu qaatay qorshayaal dhowr ah oo ay ka mid tahay in wadahadal loo beddelo khilaafka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Tigreega ama maamulka iyo madaxda ama shacabka gobolkaasi Tigreega, taasi oo axmaaradu ay ka soo horjeedo ayna doonayso in dagaalka lasii wado ilaa iyo inta Tigreega oo dhan meesha laga saarayo. Abiyana uu qaatay qorsho wada hadal dowladdiisana inta ugu badan uu ku qanciyey waxyaabaha kale axmaaradu hadda ay Abiy Axmed uga soo horjeedsanayaan ama uga soo horjeedsadeen waxaa ka mid ah howlgallada ballaaran ee ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka axmaaradu ay ka wadaan gobolka axmaarada meeshana looga saaray iyo ciidamada awoodda badan ee tiradana badan ee faano ee xag jirka isla markaasina aan ka midka ahayn ciidamada sharciga ah ee dalkaasi Itoobiya ka dhisan, balse ah ciidamo awood leh oo axmaaradu siyaasigeeda iyo maalqabeenkeedu ay maalgeliyeen, ahna ciidamo xag jir ah oo axmaaradu si gaar ah ay ugu dhaadato, ahna lafdhabartooda oo axmaaradu dhan ay kasoo horjeesatay iyadoo deegaanka axmaarada hadda dadka la xidhxidhay ilaa iyo 20,000 la sheegayo in uu ku dhadhow yahay maadaama dadkaasi loo haysto in ay taageersanaayeen amaba ay ka mid ahaayeen ciidamada xag jirka ah ee faano. Sidaasi darteed axmaaradu qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo badan ayaa waayihii u dambeeyeyba ay uga soo horjeedaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ay codsanayaan in Mustafa Maxamed Cumar siyaasadiisa laga dhigo heer federaal welibana uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xasuuq kale uu ka dhacay deegaanka oramada ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isniintii waxa uu sheegay in uu dhacay xasuuq ay fallaagadu ka geysatay gobolka Oromiya, halkaasi oo dowladdu ay kula dagaalanto ciidamada jabhada xoreynta Oromiya ee OLA. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ma uusan sheegin tirada dadka la dilay, laakiin ururka axmaarada Mareykanka oo soo xiganaya ila wareedyo maxalli ah ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP in ay rumaysan yihiin in 150 ilaa iyo 60 qof lagu dilay weerar la aaminsan yahay in jabhada xoreynta Oromiya ay soo qaaday. Weerarkan ayaan ahayn midkii hore ee dadka 300 ka badan lagu dilay oo ah mid cusub. Wakaaladda wararka ee AP ayaa aan awoodin sida ay sheegtay in si madax bannaan ay u xaqiijiso tirada dhimashada ee uu sheegay ururkani oo sheegay in dadka ka soo jeeda qoomiyadda axmaarada la beegsaday uuna dilku ku bilowday aroortii hore oo halkaasi lagu dilay dad aad u badan. Xubnaha kooxda lagu magacaabo Sheena oo ka baxsanaya weerarada ciidamada ammaanka ee dowladda Itoobiya ayaa khatar waxa ay ku hayaan muwaadiniinta ku nool galbeedka gobolka Waleega. Abiy Axmed war u soo saaray ayuu sidaasi ku yidhi. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in weeraro aan qarsoodi ahayn oo aad u badan ay ka socdaan dalka Itoobiya
kuwaasi oo ay geysanayaan ciidamada xoreynta Oromiya. Dad badan ayaa lagu dilay weerarro ka dhacay gobolka Benshanguul Gumus iyo sidoo kale Oromiya 3 sano ee la soo dhaafay ee 7 ka hor ayay markii dad gaaraya ilaa iyo 306 qof lagu dilay galbeedka gobolka Walleega ee deegaanka Oromiya halkaasii oo la sheegay in dadka lagu laayay ay u badnaayeen xamaaro. Abiy ayaa sheegay in xasuuq aad u badan oo dadka shacabka loo geysanayo uu ka jiro dalkiisa. Dhinaca kale, militariga dalka Uganda ayaa si weyn u beeniyay wararka sheegaya in xeryo lagu tababaro ay siiyeen ciidamada Tigreega ee kasoo horjeeda dowladda Abiy Ahmed. Militariga dalka Uganda ayaa beeniyay wararka sheegaya in ay gacan ka geysteen xasilooni darrada ka jirta Ethiopia iyagoo tababar iyo taageero siinaya jabhada Tigreega. Wararka sheegaya in ciidamada Uganda ay taageerayaan jabhada TPLF ayaa la maqlay horaantii bishii May ee sanadani. Toddobaadkii hore warbixinta fatiran ayaa ka soo baxday mareeg laga leeyahay dalka New Zealand, taasi oo lagu sheegay in Uganda ay taageerayso TPLF. Afhayeenka ciidamada Uganda Brigadier Felix Kuleye ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray Sabtidii in wararka sheegaya in ay Uganda qalqal gelinayso amniga Ethiopia yihiin kuwa been abuur ah oo uusan waxba ka jirin. Warbixinta laguma magacaabin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Uganda, kuwaasi oo la sheegay in ay hoggaaminayeen tababar loo fidiyey jabhada Tigreega ee ka dagaalanta gobolkaasi Tigreega. Marar kala duwan ayaa sargaal sare ama taliyaha guud ee ciidamada dalka Uganda uuna dhalay ninka hadda madaxweynaha ka dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu bartiisa ku soo qoray qoraal uu ku sheegayo in TPLF ay saxan tahay ayaguna ay taageersan yihiin. Iyada oo hadalkaasi iyo warkaasi la sii hayay, ayaa haddana wararkan kale waxaa soo baxay iyaguna sheegaya in xeryo tababar laga siiyey ciidamada Tigreega ee kasoo horjeeda dowladda uu hoggaaminayo Abiy Ahmed. Balda wadayaal, aynu dhageysanno war isla arrintani ku saabsan oo asaguna ah sidatan. Afhayeenka ciidamada dalka Uganda sareeya guuta Felix Kuleye ayaa xaddii bartiisa Twitterka ku qoray in eedeynta loo jeediyey Uganda ee ah in xasilooni darro ay gelinayso Ethiopia ay tahay mid been abuur ah. Maqaal lagu qoray shabakad internet oo fadhigeedu yahay dalka New Zealand ayaa soo bandhigtay liis ay ku qoran yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Uganda, kuwaasi oo la sheegay inay hormuud u ahaayeen howlgal tababar oo ka socda degmada Masaka ee bartamaha dalka Uganda. Dokumentigu waxa uu muujinayaa in inka badan 4,000 oo askari oo Tigray ah lagu tababari doono 4 xarumood oo kala duwan oo ku yaala dalka Uganda. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in howlgalka lagu tababaray ciidamada Tigrayga ay taageerayaan dalalka Mareykanka iyo Masar. Mid ka mid a saraakiisha magacooda lagu xusay warbixinta ayaa ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda oo sidoo kale ah taliyaha ciidamada dhulka Uganda, General Muhuzi. Horey waxa uu jeneraalkaasi bartiisa Twitterka ugu qoray taageero oo u muujinayo xoogaga Tigreega, isagoo ku tilmaamay inay walaalo yihiin. Weli ma cadda in dokumentigu uu sax yahay ama uu qayb ka yahay ololaha wararka been abuurka. Shabakadda New Zealand ee loo yaqaanay Scoop ayaa sheegtay inaysan xaqiijin karin in wararkaasi ay sax yihiin, laakiin qoraalka waxaa ku jira waxyaabo badan oo iskhilaafsan. Warbixinta ayaa James Kabarebe ku sheegtay inuu ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Uganda, balse waddanku weligiis ma yeelan wasiir magacaas leh oo jagadaas qabtay. Sareeya guuta Kuleye ayaa sidoo kale bartiisa Twitterka ku qoray in wadashaqaynta la sheegay inay ka dhaxayso Uganda iyo Koonfurta Suudaan ee ku aadan howlgalkaasi la sheegay in lagu tababarayo ciidamo Tigray ah ay tahay mid aan run ahayn. Uganda ayaa marka loo eego taariikhda waxay horay ugu lug yeelatay colaadaha bariga iyo geeska Afrika. Ciidamada Uganda ayaa iminka kula dagaalamaya bariga Congo koox mucaarad ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Uganda. Uganda waxay sidoo kale isku dhaceen ciidamada Rwanda, waxaana isku dhacaasi uu ka dhacay bariga dalka Congo horaantii 2000. Warkii aynu uga hadlaynay Ethiopia daawadayaal, intaasi ayuu naga egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idma wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ay soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waa maasan tabarlaaro. Anigu waxaan ila tahay runtii waa dhegeysayo hadalka madaxweynaha. Runtii wuxuu ahaa hadal aad u haboon oo wanaagsan oo waqtigeedii yimid, maadaama aada wadanku ay fadhiisatay dowlad cusub oo hadda istijaab cusub loo jeestay, lagana filayo dowladda tan inay maaragtay arrimahaasi amniga priority-ga ugu muhiimsan qow
wuxuuna caddeeyey siyaasadda dowladda ay ku wajihi doonto ururadatan waddanka ka dagaalama inay tahay siyaasad ka duwan siyaasadii horey uu jiray runtii oo ay ahayd in xaq ciidan keliya wax lagu xal runtii marka qosha waxaa isleeyahay dhammaystiran buu waa garta marka intaynaan ka hadlin barnaamijka uu soo bandhigay iyo sida uu doonayo al-shabaab in uu la macaamilo ma la ysku wada raacsan yahay in hadda ka hor qaabkii shabaab lagula dagaalamayay inuu guul daraystay wallaahi aniga say ra-yigayga ayla tahay aan isleeyahay taroorow waa wuu guuldaraystaa isleeyahay sababta aan u leeyahay wuu guuldaraystay waxa weeye mana sidii la filayay completely ma guuldaraystay laakiin sidii la filayay lagama helin sababta natiijada soo baxday iyo dagaalkii muddada uu socday 15 sano iyo diyaaradani ka jirtaa runtii marka shanitoban waqtigu aad buu ugu badan yahay ila shanitoban maalintay kadib laga hadlo in al-shabaab xoog leedahay gobollo haysto gobollo aan laga xoreyn khatar weli dalka ay dadka ay ku tahay marka arrintaasi fakarkaasi waxa weeye ma mira dhalin runtii maahay fakar mira dhalay oo ah muddo badan lagu sii socon karo waa garta marka istraatiijiyada uu hadda isagu soo bandhiga waxa weeyaan inuu ku waajaho 3 siyaabood mid military mid dhinaca fikirka iyo ideolojiyada iyo mid dhinaca dhaqaalaha bal sharax waayahay fakarkaana runtii waxay la tahay aniga positive aanuna waxaan u malaynayaa inaan ka hadlay 2017 saatan oo kale dood inaan uga hadlay markii daacad soo baxday iyo al-shabaab iyo sida lagu wajihi karo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha qaranka maaltay inuu fakarkii fakar maaragtay qayb ka yahay runtii uu keenay waxa soomaaliya ka socdaa waxay ahayd in lagu wajaho si military keliya ama xaalad military keliya in al-shabaab lagu wajaho sidaa darteed iyadoo aysan dhammaystirayn awoodaha military ruuxeedu ay meesha ku jirto ciidamada soomaaliya iyo ciidamada kale oo afrikaanka ee walaalaha meesha afrikaanka amisonta ahay hadda aad loo bixiyey ay la dagaalami jireen waxaa moodaa guusha laga filayay inaysan gaarin al-shabaab aan la dhisid karayn al-shabaab aan la jibin khatar ina ay ku tahay amniga qaranka runtii ay ku tahay marka waxaa lagu daray qodobo kale oo ay ka mid tahay in barnaamijkani uu yahay ideology ama fakar la xambaarsan yahay fakar u ka yimi waxaan anigu qaba haruun dagaalka xabadda xalki la rabay kama aynaan gaarin sababtu waxay tahay al-shabaab soomaali ma dibi laynaysaa waxaa laaga wixii fakar ku jira iyagana waa la laynayaa mustaqbalkii soomaali dhanyarada soomaaliya baa xaqii xagba lagu laynaya laynun baa socda xal maaha marka layn anigu waxaan qabaa ninka duurka ku jira al-shabaabka wiilka yarka ee la qalday ama dadka wax tabanaya oo duurka ku jira inay helaan in fursad wax looga dhaadhicin karo inay kasoo baxaan wiilkaasi waa la qafilay ideology buu ku dagaalamay isagoo maal lagama yaabo waxaaba inuusan u dagaalamayn inuusan maaragtay qabiil u dagaalamayn waxa uu ku dagaalamaya waa fakar laga buuxiyey oo lagu qafilay maskaxdiisa waxay u baahan tahay marka in la abuuro techniques iyo hab dadka lagu gaarsiinayo oo ay tahay waxa ay ku jiraan inuu yahay wax khaldan si marka comprehensive ama ballaaran oo dhammaystiran baa waxaa rabaa in loo wajaho oo ay tahay rukun ama qayb xabad oo kale ama military oo kale iyaduna dhan socoto kana ballaaran in maaragtay lagu wajaho waan aaminsanahay in badan oo ka mid ahi inay maaragtay ay dib ugu soo noqon doonaan aniga practically barnaamijkan campaignkan waxaanu bilownay harunow puntland state 2019 runtii markay gobolladaasi inaba kusoo galeen oo dagaalka badan ay ku hayeen waxaa la bilaabay in campaign la bilaabo awareness oo dad ah oo ay communityga ama dadka aqoonta u leh maadaama waxaan ay diin ku salaysan tahay ayuu sheeganaya inta islaamkana dee ay tahay soomaaliya dintooda ay haystaan in lagu wajaho barnaamijka waa ku guuleysanay in badanoo ka mid ah baana lagaga soo saaray maantana bulshadooda qayb ka ah marka rukunka labaad aan anigu aad u xoojinayo rukunka weye rukunka kale oo madaxweynuhu sheegay iyo arrinta dhaqaalaha la midka ama waqtigeeda xataa dadka ay noqon doonto in hadhowdii la gaaro heer la wada hadli karo aniga ka dhigi maayo mustaxiil lama wada hadli karo sababta waxay tahay shalayba kuwii hogaamiyaha ahaa ee ku jiray ee dagaalanay baa maantay waxa dhanka dowladda jira communityga maa bulshada dib ugu soo noqday qofka haddii uu ku qanco